wasiirku xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay bilowga xarunta dhaqan celinta derbi jiifta Burco oo ku dayacnaa magaalada kuwaasi oo la soo diristay nolol xumo walaa way xilligan jiraan goobo badan oo lagu dhaqan celiyo balse tani waxay noqonaysaa tii horeysa ee magaalada Burco ay u hoydaan isla markaana ay isteexdaan daayartani xaruntani dhaqan celinta derbi jiifta dhalinyarada ee magaceeda loo soo gaabiyo Soora oo fikirkeeda u lahaa xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose degmada Burco marka hore ee suurageliyay oo door weyn ka qaatay dowladda hoose Burco hawshu waxa bilownay sanadii 6 bilood ka hor ina waxaan leeyahay maanta oo aan halka idin ka hadlayo hawshii aan wadnay aan idin ku yimid aan socodka dheer u maray aan Manchester bay tagay bay maahan London Sheffield iyo Leroy intii aan u tagayba hawshii ay ku xulay meesha inaan furo waxaan halka idin ka sheegay hablihii joogay Sirga iyo Kanada iyo Ingiriiska ee ila carruurtaas oo ka faala qaadayna ee meesha furo qof waliba mid baan qaadanaya maanta laga bilaabay meesha furantii مجتمعنا وايدين ديار كل واحد لا يوم يحيي لديق بكره هذا يتهي شعبنا هذا يتهي دولته وأرتي دولته إنه وحماس كلامه هذا أنا ما حد نغينا فكرك أدي نقول له سي حلبان وارق أو يري ور هوش عين كاسة أنا قاعد كقابلي يعني دي تاجر الدولة هوسي هانيو هذا انترناشنال كاوحي يعني انا كدو انا وانا كهل اللي يردي عادي ستي الى حبكتو كعبتو تو حد حسي سيك دا رده الى صور ريان ويكون بحيان تدالك فراه بضن له ايه مكالك اللي نقوم مغطا ما هاد بانو نقيا حلبان كا حلبان مباركنا اوه ريو دولة هوسي وحيابا يسورة جلسي ee qiimaha leh ee lagu qadarin doono ee taariikhdu ku xusaysay ka mid tahay waa kuwa dayacan ee yaryar ee derbi jiifka waxa iyaguna munaasabadani ka hadlay haween ganacsato culimo awdiin siyaasiyiin iyo macallimiin kuwaasi oo dhammaantood ka markhaati kacay in la buuxiyey kaalin mudnayd iyagoona uga mahadceliyey xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo bilowga xaruntan ay gacanta ku hayn doonto Soora waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliland qurbajoogti iyo hay'aduhuba inay taageeraan xaruntan derbi jiifta Burco Cabsaaq Faarax Cabdullaahi TV-ga qara